asalam As ullahi calaykum waraxmatuullahi tacaalaa wabarakaatu wacanoo wanaagsan wa daawadayaal kusoo dhowaada tebinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena shacabka tiyo qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisada magaalada laas caanood somalilan oo hub kusoo daabulaysa xirada gooja cadde diyaarinaysana dagaal koob iyo toban maalmood socon kara oo ay doonayaan in si inay magaalada dib ugu wareegaan sc c oo cunaqabateyn buuxda kusoo rogtay deegaanada somalilan iyo baabuur badan oo ka timid dekeda berbere oo ku xayiran magaalada laascaanood gudaheeda warar dheeraada oo ku saabsan kacdoon beello oo uu la kulmayo muuse biixi cabdi iyo qabiillo sheegay inaysan marnabo ku taageeri doonin dhiigga xaqdarada ah ee uu ku daadinayo magaalada laascaanood beesha uu kusoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka somalilandna waxay sheegtay in ay siinayso magdhow <muchos> iyo raaligelin buuxda dhulbahante oo dhowaan aflagaado uu u geystay madaxweyne ku-xigeenka somalilan muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa sidoo kale xog ku saabsan maxay somalilan u burburisay hotelkii xamdi ee deegaanka u ahaa wasiiradeeda haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibbada halkan aynu ku leenahay mar kasta iyo meyl kastoo aad joogtidna waxaan kaga maadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa maalinimo sabti a taariikhduna ay ku beegan tahay siddeeda bisha abriil sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya magaalada laascaanood ee gobolka sool waxay sheegayaan in weli xiisad xoogan ay ka taagan tahay magaalada dhinaca somalilandna ay wadaan daandaansi dagaal oo aada u xoogan iyadoo hub ay ka heleen somalilan sida la aaminsan yahay dalka jabuuti uu soo gaaray xerada goojacadde somalilan ayaa ila sirdoron waxay ogaadeen inay qorsheynayso dagaal koow iyo toban maalmood socon kara oo ay doonayaan in lagu riiqmo oo ay magaalada dib ugula wareegaan gacanta s c c oo haatan si buuxda magaalada ugu jirta baawuur muuqaal laga soo duubay ayaa waxaa la xaqiijiyay inay yihiin kuwa sitay taargada dalka jabuuti islamarkaana ahaa nooca xamuulka baabuurtaasi ayaa waxay kusoo jeeday berbera kadibna baabuur kale ayaa ka soo qaaday sahaydii militeri ee ay wadeen iyadoo taasi lagu sifeeyey in micneheedu ay tahay in somalilan ay aada isugu dabarideyso qorshe culus oo dagaal oo xilligan aan laga waaban doonin oo ay ku doonayaan inay ku soo weeraraan magaalada laascaanood ee gobolka sool warar dheeraad ah oo aan helayno waxay xaqiijinayaan in xaaladda markasta ay isbeddeli karto iyadoo dhinaca essina ay diyaargarowkaasi la mid ah wadaan oo ay helayeen ciidamo hiil harti oo markaasi iyaguna dagaalka qayb ka noqonaya acdaba somalilan iyadoo dagaalkaas ay abaabuleyso beelo badan ayaa ku dhawaaqay inaysan qeyb ka ahayn duulaanka muuse biixi cabdi uu u qorsheeyey in mar kale uu kusoo qaado magaalada laas canood beesha gadabiirsi samaroon ayaa waxa ay sheegtay in laba iyo toban kun oo halaad oo geel ah iyo saddex iyo toban faras ay siin doonto garaadada beesha dhulbahante si ay uga xaalmariyaan hadalkii madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan saylici dhowaan ka soo yeeray ee ahaa in reer owdal ay taageeraan duulaanka laascaanood sida uu sheegay jiif caaqil cumar cismaan oo ka mid ah waxgaradka hoggaanka u haya beeshaasi caaqilku wuxuu tilmaamay in reer owdal iyo reer s s c ay iska xigaan beesha iyo door inteeda kale islamarkaana hadalkaasi ay raaligelin buuxda ka bixinayaan dhinaca kale madax dhaqameedka beelaha sacad yoonis ee garxajis ayaa sheegay in aanay qeyb ka ahayn dagaalka somalilan ku qaaday laascaanood iyagoo tilmaamay inuu yahay dulmi iyo duulaan aan sharci ahayn sidoo kale beeshaasi waxay raaligelin iyo xaalmarin ka bixisay muuqaal uu duubay wiil heeb ahaan ka soo jeeda sacad yoonis kaasi oo dhallinyaro ku abtirsada beel kale oo habar jeclo ah ay ka duubeen muuqaal uu ku aflagaadeynayo beesha dhulbahante odayaashan ayaa carabka ku adkeeyay in dagaalkan sokeeye ay gebi ahaanba iyaga kaga soo horjeedaan muuse biixi cabdi islamarkaana horay ay mowqifkooda u caddeeyeen waxaana ay tilmaameen in dhiigga ku daadanaya laascaanood ee muuse biixi cabdi uu ka mas-uulka yahay iyaguo wax shaqo a aysan ku lahayn oo ay rajaynayaan in sidaasi ay wada fahmaan beesha dhulbahante tani waxay dhabarjab xoogan ku tahay duulaanka bahalnimada ah ee muuse biixi cabdi uu ku qaaday magaalada laascaanood halkaasi oo xasuuq ba-an uu ka dhacay dad waaweyn caruur iyo ciroolana ay waxyeello xoogan kasoo gaartay halka ay ku burburtay hanti aad u tiro badan xiisadda magaalada laascaanood ayaa hadda u muuqata inay usii xuubsiibanayso weji cusub kadib markii ciidamada s s c ay ku soo rogeen cunaqabateyn deegaanada somalilan ciidamada s s c toddobaadyo ka hor waxay diideen baabuurtii khudradda ka soo qaadi jirtay gobolada dhexe ee soomaaliya ee geyn jirtay deegaanada somalilan iyadoona baabuurtaasi in muddo ah ay ku xayran yihiin magaalada buuhoodle islamarkaana hadda waxaa xiga in baabuurtii ka imaanaysay dhinaca somalilan dekeda berbera ee u soo qaadaysay bagaashka deegaanada puntland ganacsatada reer puntlandna qaarkood ay lahaayeen ayaa la diiday gebi ahaanba in ay ka soo shareecdaan dekeda berbera taliyyaasha ku sugan aagga hore ee dagaalka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in canshuur loo geeyo dadka iyaga dilaya ee canshuurtaasi kadibna lagu soo eebiyo b m iyo baasuuke e oo lagu soo garaaco magaalada laascaanood ee gobolka sool mid ka mid a taliyayaashan oo hadlay ayaa sheegay in baabuurkii ay qabtaan ay gubi doonaan islamarkaana ama ay la wareegi doonaan agabka saaran cidna aan waxba laga weydiin doonin taliya cabdiweli axmed yuusuf waxa uu ka mid yahay taliyayaasha arrintan sida kulol uga hadlay waxaana uu yidhi gaari dambe oo ka yimaado somalilan oo rarsida waa la gubayaa cidna wax ka weydiin mayno macquul ma aha in annaguna aanjihaad ku jirno adiguna aad ganacsigaaga na soo dhex marsiisato adiga oo u geynaya dhaqaale aad u tira badan dekedda berbera macquul ma aha in dekedaheena garacad iyo boosaaso uo furan aad ka soo adeegato dekeda berbera waxaa qasab ah inaad qaaddo tallaabo kasta oo arrintaas aad uga baaqsan karto ayuu yidhi somalilan deegaanadeeda arrintan waxay ku keeni doonaan culays aad u xoogan taniyo markii ay bilowdeen dagaalada madaarka hargeysa iyo dekedda berbera waxaa laga dareemay hoosdhecaad u xoogan taasi oo lagu sababeeyey in muuse biixi cabdi farsamo xumo dagaalka uu ku galay aawgeed ay sabab u tahay magaalada laascaanood oo weli u muuqata inay foolanayso dagaal aad u culus ayaa waxaa wararka qaar ee soo baxya ay sheegayaan somalilan oo doonaysa in cunuqqabateyntan aysan sii socon inay doonayso inay soo afjarto dagaalka kooxo ay ku tilmaamtay argagixiso iyo nabaddiid oo garaadada iyo ciidamadooda ahna ay ka takhallusto caalamka waxa uu isha ku hayaa dhaqdhaqaaqa somalilan maadaama ay ka dhaga adeegtay inay qaadato awaamiirtii horay usoo baxday ee ku saabsan in aysan wax dagaal ah qaadi karin in ay ciidamadeeda kala baxdo sool iyo sanaag oo ay geysto oog iyo in jawi wadahadal la furo iyadoo arrimahaasi uu iska diiday madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo sheegay in laas caanood ay ka tirsan tahay dalkiisa isla markaana aysan ka gooyi karin oo kooxo argagixisa ay ku sugan yihiin halkaasna laga sifeyn doono guud ahaan waanaga inta tabinteena wararkii ugu dambeeyay soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono nabadgelyo